siyaasad dagaal oo u dhaxeysa Al-Shabaab iyo ciidanka galmudug oo saaka ka taagan deegaan ka tirsan gobolka Galgaduud oo ay isaga bixeen Al-Shabaab. Soomaalida ku nool magaalada Nairobi ee dalka Kenya oo si aad ugu diyaar garoobay u dabaaldegida munaasabada Ciidul Fidriga. Degmada Boondheera waxa ay u gudubtay finaalka barnaamijka taariikhda dalka ee tartanka Ramadaan ee radio kulmiye. Tobanan ruux oo waxyeelo ka soo gaartay qarax ka dhacay warshad ku taala dalka Ruushka. Iyo kooxda Liverpool oo markii lixaad ku guuleysatay koobka horyaalada qaarada Yurub. Dablay hubaysan ayaa xalay waxay weerar ku qaaday xarunta maamulka Garas Valley ee duuleedka magaalada Muqdisho. Dadka deegaanka ayaa kulmiye u sheegay in saacado dagaalku uu socday isla markaasina ay dagaalamayeen ciidamada ilaalada ka haya xarunta maamulka Garas Valley iyo dablayda weerarka soo qaaday. Waxaana la xaqiijiyay in dhaawac uu soo gaaray dhowr askari oo ka mid ah ciidamada ilaalada ka haya xarunta deegaanka Garas Valley, iyagoona ugu dambeyn ciidamadii la soo weeraray ay gurmad ka heleen ciidamadaas luubta. Dableyda ayaa la sheegay in dhanka ceelasha biyaha ay u jihaysteen ciidamada amniga ayaan intaas kadib bilaabay baaritaano ay ka sameeyeen xaafadaha kala duwan ee deegaanka, inkastoo aan la soo sheegin in baaritaanadaasi dad lagu soo qabtay in kale. Soomaaliland iyo maamulka Puntland ayaa isweydaarsanaya maxaabiistii ay ku kala qabsadeen dagaalkii in muddo ka socday deegaanka Tukaraq ee gobolka Sool. Cumar Maxamed Soomaan ayaa warkan faahfaahinaya. Maamulada Puntland iyo Soomaaliland ayaa maanta si rasmi ah u dhaafsanaya maxaabiist labada dhinac ay ku kala qabsadeen dagaaladii ka dhacay deegaanka ka tirsan gobolka Sool, gaar ahaan deegaanka Tukaraq. Labada maamul ayaa hore u kala saxiixday heshiis maxaabiis isweydaarsi ah oo ay u fududeysay hay'adda lanqeyrta xasii caalamiga ah, inkastoo aan si rasmi ah warbaahinta xog uga haynin heshiiska waxa uu ku saabsanaa. Puntland ayaa dagaaladii ka dhacay deegaanka Tukaraq waxay ku qabatay 18 maxbuusa, balse 16 ka mid ah ay u dhasheen gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn, kuwaasoo la sii daayay kadib markii la dhaqan celiyey. Qaxarahadda gacanta Puntland ku haray 3 maxbuus ah oo u dhashay gobolada Waqooyi Galbeed. 3 maxbuus mid ka mid ah waa taliye ka tirsanaa saraakiisha ciidamada Soomaaliland, halka 2 kalena ay yihiin askar sida saraakiisha ay sheegeen. Soomaaliland ayaa dhankeeda dagaal ku qabatay 14 maxbuus ah oo ka tirsanaa ciidamada Puntland, kuwaas oo dhammaantood ay gacanta ku hayso mana jirin cid ay sii daysay Soomaaliland. Maxaabiis isweydaarsigan ayaa ku soo beegmaya iyadoo dhowaan xilli Soomaaliland ay u dabaaldegaysay 18 May uu madaxweynaha Soomaaliland ku dhawaaqay inuu sii deynayo maxaabiis ku xiran xabsiyada Soomaaliland, kuwaasoo u sheegay in lagu qabtay dagaaladii Puntland iyo Soomaaliland ku dhex maray deegaanka ka tirsan gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn. Waa markii ugu horreysay taariikhda inta loo gixay in Puntland iyo Soomaaliland ay sidan isku weydaarsadaan maxaabiista ay ku kala qabsadaan dagaalada ka dhaca deegaanka ka tirsan gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn. Maamulka Puntland ayaa amarro dul dhigay gudoomiyasha gobolada iyo degmooyinka uu maamulo maamulkaasi. Cabdullaahi Nuur Cali ayaa warkan dhamaystiraya. Wasaaradda Arrimaha Gudaha maamulka Puntland ayaa ku amartay dhammaan gudoomiyasha gobolada iyo degmooyinka Puntland in meelaha godan iyo dooxooyinka laga saara dadka reer miyiga si looga badbaadiyo daadadka. Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Arrimaha Gudaha Puntland Cabdiwale Mare Xirsi oo booqday deegaanada ay daadadku ku soo rogmadeen ayaa gudoomiyasha gobolada ee degmooyinka Puntland ku amray in dadka reer miyiga ka saaraan meelaha godan ee daadadku u nugul, ayna wacyigelin buuxda ka sameeyaan halista daadadka si ay bulshadu ugu baraarugto. Isagoo soo xiganaya saadaasha roobabka, waxa uu sii raaciyay in ilaa 5 bishan la filayo in roobab badan ay ka da'aan deegaanada Puntland, sidaas daraaddeedna loo baahan yahay bulshada in laga wacyigeliyo halista daadadka. Laakiin waxaan halkan soo jeedinaynaa baaq iyo amar ku socda gudoomiyasha gobolada degmooyinka ilaa heer tuulo. Waxa wasaaradda arrimaha gudaha federaalka dimuqraadiyeynta ay faraysaa dhammaan gobolada iyo degmooyinka iyo laamaha iyo dhammaan iyo ciidamada booliiska in ay dhammaan meelaha togogga ah, meelaha maaragtay biyo fariisidka ay ka saaraan dadka reer miyiga ah, ayna uga digaan wacyigelin buuxdana ay sameeyaan arrinkaas oo ah in laga hortago waxyeelada ay keensan karaan roobabku. Waxaan la filayaa roob badan inuu dii doono ilaa bisha 5-teeda sida ay saadaalinta ay sheegayso. Sida awgeedna waxaan leenahay dhammaan gudoomiyasha gobolada iyo degmooyinka inay dadka wacyigelin ka sameeyaan oo dadka ay ka saaraan intii tamartooda
dadkan ay u sheegaan in roobab ku soo aadan yihiin waxaan leenahay dhamaan qof kasta oo imaqlaya oo Puntland ku sugan iyo qeyrkeedba in ay meelaha dooxooyinka iyo meelaha biyo fariisidka iyo gudoodka ay ka leexdaan waxaan kala tacsi u direynaa dhamaan dadkii eeladii ay kaga dhinteen biyowgii roobabkii xalay daay ee dadku ay la tageen waliba qoyska gaar ahaan ay saddexda caruurta kala tageen gabadh labada gabdhood iyo wiilka iyo qoysaska iyo xoolaha kala tageenba iyada oo dawladdu sidoo madaxweynuhu ku xigeen ku sheegay ay isha ku hayso sidoo wax looga qaban lahaana de gudiyo loo saaray ee gudiyadaas ay ka shaqeyn doonaan insha Allah Hisad dagaal oo u dhaxaysa al shabaab iyo ciidanka maamulka galmudug ayaa saakay ka taagan deegaanka ka tirsan gobolka galgaduud oo ay isaga baxeen al shabaab Farxaan Maxamed Xuseen ayaa warkan faahfaahinaya Wararka laga soo gaaray gobolka Galgaduud gaar ahaan deegaanka Bulucli oo astaga magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamulka Galmudug ayaa waxaa la sheegay in halkaasii ay ka taagan tahay xiisad dagaal oo u dhaxeysa ciidamada daraawishta maamulka Galmudug iyo dagaalamayaasha Al-Shabaab kadib markii ay deegaanka Bulucli ay gacanta ku dhigeen ciidamada maamulka Galmudug oo markii hore ay ku sugnayeen dagaalamayaasha Al-Shabaab kuwaasi oo la sheegay inay shalay galab ay iskaga baxeen kadibna ay gacanta ku dhigeen deegaanka ciidamada maamulka Galmudug ciidanka ayaa sheegay in Al-Shabaab ay dib ugu baxeen deegaankaasi ka hor inta aysan gaarin ciidamada maamulka Galmudug taliyaha ciidanka nabasugida maamulka Galmudug Cabdullaahi Cabdi Raage ayaa sheegay in Al-Shabaab deegaankaasi ay u carreen sanad ciidan isla markaana ay dhawaan soo bandhigi doonaan sida uu sheegay waxaan ugu baaqay dadka ku nool deegaanka Bulucli ee hoostaga magaalada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galgaduud inaysan soo dhaweyn Al-Shabaab isla markaana ay la shaqeeyaan ciidanka maamulka Galmudug sidoo kale Al-Shabaab ayaa la sheegay inta aysan ka bixin deegaanka Bulucli ay u qudbeyeen dadka deegaanka waxayna u sheegeen inaysan soo dhaweyn ciidamada maamulka Galmudug kadibna halkaas ay iskaga baxeen sida ay sheegeen dadka deegaanka Soomaalida ku nool magaalada Nairobi ee dalka Kenya ayaa si aad ah ugu diyaar garoobay dabaaldegga munaasabadda maalinta Ciid al-Fidirka oo in kaarsan yihiin muddo kooban. Maslax Abuukar Haaji ayaa warkan Nairobi ka soo diray. Halkan waa bartamaha xaafadda ay Soomaalida ku badan tahay islii magaalada Nairobi. Dadka waxaa si weyn ugu mashquulsan yihiin u diyaar garowga munaasabadda Ciid al-Fidirka oo maalmo kooban ay naga xigaan. Goobaha sida weyn looga dareemayo mashquulka ayaa waxaa ka mid ah goobaha lagu iibiyo dharka, macmacaanka iyo weliba qalabka caruurta ay ku ciyaaraan. Qaar ka tirsan shacabka xaafadda Islii ayaa waxaan weydiinay ra'yigooda ku saabsan u diyaar garowga munaasabadda Ciid al-Fidirka. Ciidan ciidii hore waxaan arkaa ciidan aad iyo aad loo dabaaldegay oo ciidan bay dadka is diyaarinayaan oo si sidee isu diyaarinayaan. Ban ee qamisan holsteel ku gadaayay suuqana sidii ciidi hore ma aha ciidan waa kisir way u yar leeyta laakiin jaamka iyo ka wax kale iibsiga dadka si wasaarad ba jirtaa lama leenaya suuqa ma aha sidii way hore lacag ma jirto marka laakiin waa sidii wax wal kale iibsanaya laakiin beeci ba yar hooseeya inkastoo dadkii wax laga soo iibsanay wax laga soo qaaday jeenay meelaha wax laga keenay ay yihiin dad ku dara ciid walba baa waxa ay ku kordhiya Masha Allah soo dhaweyn inoo ku faraxsanahay waaka walaa idan jamle magaalada waaka sayd qaluuyee hadaan cabiro saan aanu arkay u diyaar garowda ciida u diyaar garowga aad iyo aad ayuu ma aragtay dadkii ay mashquul ugu yihiin u diyaar garowga ciida aan ku dharka keenayeen ama alaabaha keenay laga gadanayo ku gadanay baad ay mashquul u yihiin waxaana jirta xogo sicir bar ee alaabtii ama dharkii wixii ku li qaali waaya nolosha ciidii kor ayay u kacday hadaan ka waro maanta xaaladda iyo jawiga ganacsiga iyo dhaqdhaqaaqa ciida kolay hadda sparkber dugo ciidii hore ciidan ciidii hore akule aad iyo aad u fiicnayd oo dadku samxad badnaa oo arinta qiimaha iyo dharku ay aad u jabnaayeen ciidan qiimuhu aad u kacsan yahay dadku xogaa waxa ma daayay inuu sidoo hore ka yaryahay maanta
27 tahay ama 27 ay tahay adana dadkii dhaqdhaqaaqay soo waa sidii la arki jiray ma xilliga kala marka halkan dad xitaa ma soo mar kari jirin ama adigu TV iska daayay xitaa dadka qaar maysan mar kari halkan waxa aad ugu faraxsanahay ciidda soo dhaw oo laba bari saddex bari inaga xigto aad baa ugu faraxsanahay dadkan waxaan la barakallahu fiikum wa barakallahu marka waxaan u sheegay ummada Soomaaliyeed inay gaar ahaan Muqdisho inay madax nabad iyo ciidda fadligeeda inay isku cafiyaan waafii masaa'a israadiin oo dawladda madaqana ayuuna fiicnaato oo dhabaha fiican ay raacdo een horta ciidda saaid baa loogu dabaldegaya waxaan oo qof oo Soomaaliyeed oo joogo magaalada Nairobi gaar ahaan xaafada Islii waxa way aad baa u ciidayaan maadaama dadka ay qamisiyada saaid ugu waalayeen qamisiyada waxa way culimadu waa noo yiraqaliyeen marka waxa way saaid baa u faraxsan aniga hadda qamiskayga waan gatay maslaha Abukar Haaji radio kulmiye Nairobi degmada Bondheera ayaa xalay u gudubtay finaalka amka madanbaysta barnaamijka taariikhda dalka iyo tartanka bisha Ramadaan ee radio kulmiye iyadoo dhigeeda wada jir hay kagaad kaatay Yunis Duran Cali ayaa warbixintan inooga diyaariyay barnaamijka taariikhda dalka iyo tartanka bisha barakeysan ee Ramadaan idaacada kulmiye oo qabatay degmooyinka gobolka Banaadir waxaa xalay ku tartamay degmooyinka kala ah wada jir iyo Bondheere labadan degmo ayaana habeenkii xalay ahaa soo gabagabeeyay wareegii afar dhamaadka ama semi-finalka tartanka tartamada oo dhexmaray u tartamayaashii labada degmo Bondheere iyo Wadajir ayaa xalay waxa ku soo baxay tartanka degmada Bondheere kadib markay ka adkaatay dhigeeda degmada Wadajir xalayna loona adag dhexmaray degmada Bondheere ayaana xalay iska xadirisay finaalka tartanka waxayna caawisay arkayaan degmada Yaqshido iyadan u soo gudubtay finaalka tartanka kadib markay habeen hore ka adkaatay dhigeeda degmada Xamarweyne Maxamed Cabdullaahi oo kamid ah gudiga tartanka ayaa ka warbixinaya natiijada labada degmo ee xalay isku arkay dhamaadka wareega afar dhamaadka awo tartanku habeenkii 28aad ayuu ahaa waxaana ku wada tartamay degmooyinka Bondheere iyo Wadajir Bondheere waxa la weydiiyey 7 su'aalood ay xaq u lahayd 7 su'aalood waxay ka jawaabtay 3 kamid ah 4na way gaftay waxayna urursay dibac gaariye 6 dhibcood wax ka faa'iideysan ma helin degmada Wadajir waxa la weydiiyey 7 su'aalood 7 su'aalood xaq u lahayd waxay ka jawaabtay 2 kamid ah 5na way gaftay wax ka faa'iideysan ma helin waxayna urursay 4 dhibcood tartanku caawu wuxuu ku soo ilaanaya Bondheere oo leh 6 iyo Wadajir oo leh 4 dhibcood Bondheere waxay u gudubtay finaalkii oo hadii Alla idmo habeen dambe ay wada hartami doonaan ama ay wada tartami doonaan degmada Yaqshid hadii ay jiraan laakiin waxa kale oo xusid mudan in degmada Xamarweyne ay ku guuleysatay kaalinta saddexaad ee tartanka mid kamid oo tartamayaashii degmada Wadajir xaalayna iskaga xaray tartanka ayaa waxa uu yiri sidan waxaan ku sheegi doonaa mid kamid oo tartamayaashii degmada Bondheere xaalayna ku soo baxay tartankii ay la yeesheen dhigooda degmada Wadajir waxaana ka warramaya sida ay u arkaan tartankii xalay runtii Allaah ayaa mahad leh inoo suurtageliyay 10kii Ramadaan nagana mid digay dadkii Ramadaanka qaato waxaan Ilaahay ka baryaynaa inoo Ramadaanka Ramadaankiis kale khairna uu gaarsiiyo runtii tartanku sidiisa waa nasiib waa adigoo dadaashay oo juhdi badan bixisay oo jawaabo fara badan heysid ayaa ku sheegi karaan wax kale sheegi kartaa marka waxa la yiraahdaa tartanku waa nasiib waxaan sidoo kale u mahadcelinaynaa mar walba idaacadda radio kulmiye oo mar walba ka shaqeysa cadaaladda iyo aqoonta inay sare u qaado dhalinyarada iyo isheeg iskuulka Banaadirsoon oo asagana mar walba ka shaqeeyo xayatooda horumarinta iyo aqoonta dhalinyarada Soomaaliyeed ee gobolka Banaadir ku nool bismillaahir rahmaan rahiim alxamdulillaah rabbil caalamiin sallallahu alayhi wa sallam ala sayyidina muslimin waa dhawnahay waxaan baleeynaa dhamaan reer Bondheere dhamaan tartamayaasha waxaan la joogaa maamulka degmada Bondheere waxaan la joogaa gudoomiyaha xeenka arrimaha bulshada awa ayaa lagu wadaa in barnaamijka taariikhda dalka ee tartanka bisha barakeysan ee Ramadaan finaalkiisa ay ku tartamaan degmooyinka kala ah Yaqshid iyo Bondheere lana arki doonay degmadii ku soo baxday kaalinta koobaad ee barnaamijka taariikhda dalka ee tartanka bisha barakeysan ee Ramadaan radio kulmiye oo qabto degmooyinka gobolka Banaadir Yunis Duran oo mahadsan tahay warka subax ee idaacadda kulmiye ayaa dhageysanaysan qodobadii dibadda ayad maqli doontaan. Qarax ka dhashay warshad ku taala mid ka mid ah magaalooyinka dalka Rooshka ayaa waxa ku dhaawacmay 97 ruux halka sidoo kale 180 guri oo warshada ka agdhawaayay ku burbureen. Mas'uuliyiinta warshada ayaa sheegay in xilliga uu dhacay qaraxa ay 5 ruux ku jireen gudaha warshada balse iyagoo badqabal soo badbaadiyay. Dadka dhaawacmay badankood ayaa waxaa saameyn ku yeeshay burburka dhismooyinka iyo daaqadaha. Mas'uuliyiinta magaalada Desertshin
Dirashiniski ayaa ku dhawaaqay xaalad degdeg ah iyadoona la hareereeyay agagaarka halka uu qaraxa ka dhacay waxaana masuuliyiinta sidoo kale sheegeen in guddi gaar ah loo xilsaaray baaritaano lagu sameeyo waxa sababay qaraxa wasaaradda caafimaadka ee maxalliga ayaa xogtii ugu dambeysay khasaaraha qaraxa ku sheegtay dhaawac 97 ruux oo 38 kamid ay yihiin shaqaalihii warshada halka 14 kalena ay yihiin dadka deegaanka iyadoona dadka dhaawacmay aysan ku jirin wax caruur ah ugu dambeyntiina kooxda Liverpool ayaa xalay markeedii lixaad ku guuleysatay koobka horyaalada qaarada Yurub kadib markii ay 2-0 kaga adkaatay kooxda Tottenham oo ay ka wada ciyaaraan horyaalka Ingiriiska kooxda Liverpool ayaa kasoo kabatay guuldaradii xil ciyaareedkii hore kasoo gaartay horyaalka qaarada Yurub ee UEFA Champions League kadib markii ay ka adkaatay kooxda Real Madrid kooxda Spurska oo heshay fursado badan oo ay goolal kaga dhalin kareen ayaa waxaa rajadooda beeniyay goolhayaha Liverpool Alisson kaasi oo goolal badan ka badbaadiyay weeraryahanada kooxda Tottenham Mohamed Salah oo xil ciyaareedkii hore ka dhaawacmay Liverpool ayaa goolkii koowaad daqiiqadii koowaad ka dhaliyay kooxda Tottenham kadib Liverpool markii Mose Sissoko uu kubadda gacanta ku taabtay tababaraha kooxda Liverpool Jurgen Klopp oo horey ugu soo guuldareystay finaalihii 2013 ayaa sheegay in uu aad ugu faraxsan yahay guusha uu ka gaaray kooxda Tottenham oo kala ciyaarta horyaalka Ingiriiska